habeen wanaagsan daawadayaal kusoo dhowaada wararka caawa ee telefishinka h b n qodobada aridii kuga hayno waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dagaalka khaza iyadoo maantana lagu soo warramayo dagaalo culus inay dhex marayaan ciidamada israa'iil iyo xogaga falastiiniyiinta dhinaca kale diyaaradaha dagaalka israa'iil ayaa goordhaweyta duqeeyey cagagaaraha cisbitaalka induneisiya oo ka mid ah cisbitaalada marinka khaza maraykanka ayaa sheegaya in israa'iil ay aqbashay xabad joojin kooban oomaalintii afar saaca laakiin war arintaasi kaduwan ayaa waxa uu kasoo yeeraya xafiiska raisul wasaaraha israaiil arintan maxay ka macno tahay barnaamijka ayaynu ku faahfaahin doonaa sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa xamas oo la sheegayo inaabashay inay sii dayso qeyb kamida dadka ay haysato arintan waxa ka shaqeynaya wadamada hadar iyo waliba masar wararka ugu dambeeye macluumaadkan iyo qaybtii falqaynta ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbinanaaoogudbinta barnaamijka وحقعنك جيستي شركة دا حوالة دا إيه سفاري ريمت وح شركة حوالة دا وفدي جدو يهي دل كيوكي سيادو هشو فافاهن دي ونا أديك ستو اذيك السفاري ريمت بوقو وابسايت کا شركة www.safariremit.com محمد محمد عدو برامج كسكو سو دوي اي قد كو محمد وركب بحا ودب يا عاوه <applause> وزاره الارمنيه فلسطينيه تا اي شيغيسه in israa'eil ay weeraro badan ku qaaday meelo kala duwan taasoo abuurtay e in meelo badan oo ka mida e waqooyiga ghaza inuu dabqabsado wasaaradda ayaa mar hore sheegtay in israa'eil ay duqeyn xagga cirkaa ku qaaday waqooyi galbeed ee magaalada ghaza waxaa sidoo kale la sheegayaa in israa'iil ay weli wado duqayntaay u geysanayso goobo kala duwan oo maranka haza ka tirsan hase haatee falastiiniyiinta iska caabinta wada ayaa iyagana la sheegayaa in ay khasaaro ba-an u geysanayaan e ciidanka israa'eil sida dhinaca garabka milatariga ee al qhasaam ay sheegayaan in tirada taangiyada iyo baabuurta iyo askarta ay dilaan inay sii kordhayso e abuu xamza oo afhayeen u ah e saraaya qudus ayaa waxa asna sheegayaa in islaamiga jihaad ay ayaguna ku dhawaaqeen inay diyaar u yihiin inay sii daayaan laba qof qof dumara iyo wiil sababa bini aadnimadna u sii daynayaan fariin uu soo duubay ayuu afhayeenku ku sheegay in sara'iil qudus ay qayb muhiima ka tahay howlgallada duufaanta al aksa baanu yiri waxaan isbarbar taagannahaye al khasaam guutada la yidhaahdo waxaa sidoo kale sheegay in ciidamada israa'eil ay isku dayayaan dhowr maalmood in ay horumar ka sameeyaan khaza meelo kala duwan oo ka mid ah hase ahaatee waxaa lagu jebiyey meel kastoo ay weerar ka soo qaadaan aqalka cadi ee maraykanka ayaa sheegaya in isra'iil ay bilowday inay meel mariso afar saacadood oo maalin walba si kooban colaadda loo joojinayo mareyka haza ase ahaatee af hayeenka u hadlay ee ciidanka ammaanka qaranka ee waddanka maraykanka john kirby ayaa waxa uu sharaxayaa in colaad joojintan kooban ay socon doonto ilaa iyo muddo saddex saacadood ah waxayna bilaabanaysaa marka saddex saacadood kadib lagu dhawaaqo wuxuu sidoo kale sheegay in dowladda israa'eil ay ku wargelisay dowladda maraykanka in aynan wax howlgal oo milatari ee isra'iil ka samayn doonin marinka ghaza inta ay xabad joojinta socoto aqalka cad ee maraykanka ayaa ku tilmaamay in xabadjoojintaas kooban ay tallaabo tahay dhinac wanaagsan loo qaaday waxayse carabka ku adkaynayaan inaynan taageerayn xabad joojin in laga qabto e marinka khaza taas oo ay ku sheegayaan inay guul u noqonayso ururka xamaas dhanka kale wargees ka soo baxa israeil oo la yidhaahdo the times of israeil ayaa ku waramaya in netanyahu xafiiskiisa oo sheegayo in afarta saacadood la sheegayo in dadka rayidka loo ogolaanayo inay koonfurta u guuraan ase ahaatee banyaan ka soo baxay xafiiskiisa ayaana xaqiijin in afartaas saacdood ay tahay mid colaadda la joojinayo sida aqalka cadee maraykanka ay isku afgarteen colaadda ayaa weli ka sii socota wax xabadjoojinaa ma jiraan waxaana la isku dayayabaal leeyahay sida xafiiska raiisal wasaaraha israaeil lagu sheegayo bayaan laga soo saaray in israa'iil ay u suuru gelinayso dad gaaraya dad e falastiiniyiina in ay gaaraan koonfurta ururka xisbullah ayaa asna ku dhawaaqay dagaal yahanadiisu ay labo taangi oo kuwa markaafaa loo yaqaana ay burburiyeen iyo ciidankii la socday qaarna ay dhaawaceen xisbullah ayaa bartilmaameed ka dhigatay laba taangi oo marayey goob lagu sheegay matula ee mar sii horeysay ururka xisbullah ayaa ku dhawaaqay in dagaalyahanadooda ay askarta ku sugnayd meell yihahda matula ee koonfurta lubnaan ku dhow inay gantaalo la eegteen iyagoo ku taageeraya falastiiniyiinta ee marinka khaza ee gabodfollada loo geysanayo israa'eil ciidamadeeda ayaa iyagana ku dhawaaqay diyaarad kuwa aan duuriyaha lahayn ah in ay duqeyn ka geysatay eliyath oe ku taalla maa oo ah magaalo ku taala badda cas mar sii horreysay warbaahinta ayaa soo gudbisay e magaaladaas in ay boliisku sheegeen in ay arrimo xagga ammaanka ah e lagu wargeliyey waxaana la maqlay e baabuurta loo yaqaano gulmudka deg degga ama ambulansaga oo dad israa'eliyiina oo magaaladaas ku sugan oo cabsi ay soo wajahday u gargaaraya waxaa sidoo kale la sheegayaa in xoogagga iska caabinta wada ee ciraaq inay ku dhawaaqeen inay bartilmaameedsadeen e lana eegteen saldhig uu maraykanku leeyahay laba diyaaradood aan duuliya lahayn gaar ahaan saldhiggaasi wuxuu ku yaallaa gobolka gurdistan ee dalka ciraq kooxdani waxa ay faahfaahin ku bixisay bayaan ay soo saara soo saareen kuna sheegeen in labadaas diyaaradood lala fiirsaday xerada milatariga ee xariir la yidhaahdo ee ku taalla waqooyiga ciraaq taasoo bartilmaameedyada ee la asiibay waxaana weerarkaasi la sheegay intuna dhicin ka hor in la maqlayey e in safaaradda e maraykanku uu ku leeyahay e magaalada baqhdaad meesha la yidhaahdo dhulka ammaanka ah ee loo yaqaano soohdinta cagaaran ee safaaradda e maraykanka ku taalo in laga maqlay codka degniinta bixiya

dadkaasi intooda badan iyo dumar caruur inay yihiin toddobo iyo labaatan kalena inay ku dhaawacmeen ugu yaraan afar kun iyo afar boqol ayaa caruur lagu sheegay saddex kun ku dhowaadna waxaa lagu sheegay dumar dadka dhaawacna lix iyo labaatan kun ayay ka badan yihiin baa laleeyahay waxa iyadana soo baxaysa daqiiqadihii ugu dambeeyey in la duqeeyey isbitaalka ku yaalla magaalada kaza ee la yidhaahdo isbitaalka

warbaahinta waddanka israeil gaar ahaan telefishinka la yidhaahdo janaalka koof iyo tobanaad ayaa ku waramay in ururada gacan saarka la leh ee iiraan e xisbullah iyo ansaarullah ee ku jira waddanka yaman in ay labadooda oo keliya jabin karaan ciidamada ka jira dalalka yurub marka laga reebo dalalkaleh awoodda nukleeerka wa taay imika aynu u wareegino aybta alqaynta maamed aan ku bilowno arintan rasaas joojinta kooban aqalka cad ee maraykank waaleihin iral way aqbashay sida aad imika xuseynergeskathmf l wx leyahay xafiiska rasul wasaaraa israelarintan weli ma cadayninhadal isksoo horjeeda lama oran araaritaa maamed wruntaa weeye waxa muuqata maraykanka mowqifka kasoo baxaya o haddii xabad joojin dhaba ay ku dhawaaqaan in ay u tahay aqoonsi ururka xamaas waxtarna weyn oo u yeelanayso laakiin e dhanka israa'eil waxa uu maraykanku qabaa in xabad joojin kooban la samaynayo sababo biniaadamo loo samaynayo oo boqol iyo konton shixnadood maalintiiba la soo gelinayo taa beddelkeedina dadka ay ururka xamaas hayaan ee maxaabiistaa qaar ka mid a in la soo daynayo israa'iiliyiinta ee warka maraykanka ka soo baxaya iyo warka ayaga ka soo baxaya waxaad mooddaa inuu iska hor imaanayo waxayna ku caddaynaysaa e wararka ka soo baxaya maraykanka iyo israael in wax badan e oo e la xakamaynaya inay jiraan dhanka falastiiniyiinta wararka ay soo saarayaan ee la xiriira burburka loo geysanaya kaabayaasha e dadweynaha ay leeyihiin duqaynta aan cidno loo aabbayeelaynin oo meel walba la duqaynayo e falastiiniintu ma qarinayaan meel kasta ayay taallaa dhanka israa'eil waxyeelada ka dhalanaysa duqaynta ka imaanaysa e gantaalada ay soo ridaan ururka xamaas iyo ururada kale ee ghaso jooga iyo gantaalada hadda dhowaan la xaqiijiyey sidaa uu khabiir e arrimaha falastiin iyo arrimaha israiil aada ula socda u e saacaddii ugu dambeysa sheegay in israa'el ay sheegtay in gantaalo laga soo riday e waddanka yemen iyo diyaarada aan duuliyaah lahayn in deegaanadeeda ay soo gaareen waxaa intaa dheer ayadana oo wararka soo gashay in e maraykanka laftarkiisa dhankiisa uu sheegayo in diyaarad loo yaqaano nooca m q aaal e oo ah diyaarad aan duuliyaah lahayn oo diyaaradaha ugu qaalisan ah oo ilaa iyo soddon milyan oo doolar ah in ay maareeyeen in ciidamada yaman in ay ku soo ridaan badaha caalamiga waxa ay maraykan ku sheegeen marka waxaa muuqata e maraykanka iyo isra'eil inay isku dayayaan in ay mowqifkii ay hore u wadeen in ay wadaan laakiin dhinacyada qaramada midoobe dhinacyada xamaas iyo dhinacyada kale ee taageeraya xoogagga waxaad moodaa inay saluugsan yihiin waxa uu maraykanku wado wa gartai wyah arinta aan ku sii hakanno rasaas joojintan kooban afar saacadood yaadan ugu jirtaa marka ma n israa-eel dabcan dad baa loo soo daynayaa iyo maraykanka falastiiniinta maxaa ugu jirta dan ayaga in xabaddu ka joogsata afar saacadood maalmahaas miyaa dan ugu jirtaa mise wax kale meesha ku jira waxaa <muchatain> muuqata in ilaa ay haddeertaan dhexdhexaadinta dhinacyada ku jira sida qatar oo kale iyo masar oo kale inaynan wax warag ka soo bixini dhankooda in dhinaca warka uu ka soo baxayo uu yahay dhinaca maraykanka iyo israa'eil annaga waxaan ka war sugaynaa sheeko walba iyo war kasta aan dadka u sheegno wuxuu leeyahy laba dhinac dhanka xamaas maxaa ka soo bixi doona way sheegeen ina inay diyaar u yihiin in ay sii deynayaan maxaabiis laba qof waxaa la sheegay in sababo biniaadami loo sii daynayo toban ilaa iyo shan qofna waxaan ogey in muddoa inay dhexdhexaadinayso khaza in laga sii daynayo xamaas ay sii daynayso hase ahaatee in ay diidanayd israa'eil in ay dadkaasi loo soo gacan geliyo laakiin hadda dhanka annaga aan warka ka sugayna waxaa weeye ismaaciil haniya oo hadda masar ku sugan oo ciidanka maddmadaxda u ah ciidanka sirta la kulmaya in markuu warbaahinta la hadlo waxa uu noo sheegay ayaan sugaynaa lakin warka ha dertaan anagana soo gaaraya waxaaweye dhinaca maraykanka iyo dhinaca israaeil buu ka socdaa warkaa waxa ka maqan dhinacii kala ka maqan markaas ayuu war buuxa noqon kara wagartai wayahay sabtida waxaa la filayaa inuu hadlo xassan nasrallah maxaa laga filan karaa marka laga reebo inuu ka hadlayo maalintan ay ugu magacdireen ururkiisu shuhadada wax kale oo la saadaalinayo khubrada ka sii saadaalinayaan ma jirta hadalkiisa maxamed e dadka arimaha bariga dhexe aadka oo la socda gaar ahaan arrimaha ururka xisbullah iyo israa'eil colaaddooda kulligood waxa ay tirinayaan maalintaas inay tahay maalin muhiim ah oo dhegtal loo taagayo waxa uu xasan nasrallah sheegi doono waxaan ogeynin qudbadiisii ugu dambeysay oo jamcihii lasoo dhaafa jeediyey waxa uu ku xusay in waxaa ka socda

xisbullah la leeyahay dhankeeda in ay leedahay difaacyo cirka ah inay soo gaareen oo ka yimid wagner inkastoo annaga aan xaqiiqo u haynin waxa ayadana wararka soo gelaysa in israa'eil ay haysato difaac xagga badda oo ayadana la sheegayo in ay ka imaaneyso dhinacyo aana magacooda la cayumin waa yahay dagaalka haza iyo wararkaasi intaa haddaynu ku dhaafna maxamed xagga wararka caalamka gaar ahaan dagaalka ukrain emaxaa ka soo kordhay wararba cusub ba laleeyahay aggaas ukraine ayaa waxay sheeganaysaa in ay khaarijin siyaasadeed ku sameysay mikael filibonenko oo ah e nin la sheegay inuu yahay ku-xigeenka e xukuumadda ay mosko taageerto ee gobolka e lunisk waxaa la leeyahay waxaa lagu dilay baabuur qarax lagu soo xiray oo ka dhacay beriga ukraine e ciidamada sirta ee militariga ayaa sheegaya inay howshaasi ka shaqeeyeen ee ukrain ruushka ayaa waxa uu u dirayaabaal leeyahay ciidamo uu horey uga qabtay ukrain e in ay dagaalka hadda ku soo noqonayaan si ay dhinaca ruushka uga dagaalamaan sida laga soo xigtay ee wararka ka soo baxaya wakaaladaha wararka ee waddanka ruushka e waxaana la sheegay in ciidamadaasi aay ballan qaadeen inay ruush ka dhinac dagaalamayaan kuna biireen ciidan dhowaan la abuuray oo howlgalay bishii lasoo dhaafay maxamed maxamud cadde aad baad u mahadsan tahay daawadayaasha inay mahadsan yihiin intaas ayaan ku soo gebagabaynaynaa barnaamijkii wararka eecaawa ee telefishinka hbn waxaase naga xasuusa daawadayaal haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada kusoo biir si aad u heesho wararka barnaamijyada iomacluumaadkan aynu soo gudbinayno bnananjimcwanasan nabadgelyo shirkadda dhismaha guryaha ee imara lasari homis dhisme haybad wacanoo loo dhigay hannaan sare isha halacsigeedana ashqaraar u haybsado iyo hoyga deegaan halkii aad u baahnayd haddaan kuu hayaaye igahoo war idilkiis hadda waa mar kale iyo shirkadda imaara lasari homis oo dhisma heer caalamiya halkan kuugu diyaarin ee hawraarsan warkayga shirkadda dhismaha guryaha casriga ee imara lasari hoomis oo aad uga barateen guryo tayo wanaagsan iyo qiimo jaban islamarkaana lacag bixinta ay aad u sahlan tahay waxay kugu bishaaraynaysaa inay bilowday dhismaha daar cusub oo ah mashruuca imara heights waxaana laga bilaabay xaafadda kilmaani gaar ahaana waddada den spirit rod agagaarka madaxtooyada kenya ama state houska waana goob aada u deegaan fiican mashruuca cusub ee imaara heights waxa uu ka kooban yahay laba dabaq ama laba blocgs e iyo b midkiina waxa uu ka kooban yahay lix iyo toban dabaq iyo laba qayb oo benhouses ah waxaana ku yaalla ilaa iyo boqol iyo lixdan iyo afar guri oo kala ah saddex qol iyo qolka shaqaalaha balas d s q cabirkuna waa boqol iyo sagaashan isku wareegah afar qol iyo qolka shaqaalaha ama d s q cabirkuna waa laba boqol iyo siddeetan oo isku wareega dhismayaashan waxay kaloo leeyihiin guryo afar qol ah nooca loo yaqaan dublex oo cabirkoodu yahay saddex boqol iyo labaatan iskuwer gurigana waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar benhouses waxaa intaasi dheer guryo waaweyn oo shan qol ka kooban cabirkooduna yahay shan boqol oo mitir iskuwer dabaq kastana waxa uu leeyahay masaajid madarasadda qur-aanka subermarket kafeteriyo ceelbiyood u gaarah wiish u gaar ah matoor u gaar ah kaamirooyinka ammaanka c c t v baarkinka gawaarida gooba carruurta ku ciyaaraan hoolal jiim ama goobaha jimicsiga iyo dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar wixii faahfaahin aho dheeraada waxa aad kala xidhiidtaa telefoonada shaashadda kaaga muuqda ku soo dhowow safaari rimit warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu waramaya ee kaalaygu hesho safaari rimit haddii aad ku nooshahay dalka u k safaari rimit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga geeska afrika sida kenya soomaaliya yuganda jabuuti ethioobiya sudan south sudan tanzaniya iyo weliba dalka turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay يدو مع ميشا عصبنا كسر لوين سيرا بارلس خدمة الآن صد هذا شيرا وجوه الرئيس العقد استعمال كسفاري ريميت وميدا دوسها لنا وحنا كاحك بوقت www dot وحنا كرتال لابتوب كاجا موبايل كاجا أما أيباد كاجا ملك استا أو أتجوتو سفاري ريميت هذا أدي جدا وح يكبر وده دل كيوكي مرنا ونا وح يكبره دون تر دما وده مذا يو قوي جا أمريكا سفاري ريميت ركتال العقد ريستا وجوه فضل باهي تراها سف ريميت بشارو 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 معهدك ابن العباس تربيض أوبط كي تحفيد كي قرآن كي تعلين الدين تانا إيا توسين تا آداب معهدك ابن العباس ابن العباس وهلك دادكو اي تاجين. يا أو المها <سؤال> توسوكو كان معهد ابن العباس لتحفيظ القرآن وعلومه رمان أمد الصوماليات جارها كو كوا كنا الغربة إذا أنا يا برشاد علوم تشرع على الإسلام كا هذا كلا دوان معهد ابن العباس وحوسو كردي قيب عصب أونلاين وحنا كم علوم تشرع هذا أو إلى لحق يبوضة برشاد أف عربية قراك كريم كا دتك واوين يا عرور كسيح كسيد عرب كا روح عدك تاي هذا كور هجاد عربى جا أو على الله فهنسين دونه إن شاء الله يا علوم تكله أو قرائك كريم كا هذا بوحي فافهنا أو أنت در ريتان كم ومارك هي حياة هوتيل او ديبو ديعتر إيه هوتيل حيات. دي اعتير لغو لما كان اسلام ماركان اد لو قرحي قيب تا عمتادا اي هوتيل حياد وحاد كيه لكر تا عمتادا نو عيدا دي كلا دوان اي عبي تا نقبو اي كولا يلبا حياد هوتيل وحا لغو عصريين وانا قوبكو هابون نساشادا اي اي وقت لغو قاتو حياد هوتيل كحصل أو كحياة حياة هول وقبله قطر الجلي شرك يحفر ذهب وقبله لما يستري دمان أدي جدي لبه نا سدة قبوت يال يهوى عن حياة تطل الوحة لا كيلو متر أفر ما جلده مقدسه كل حرير تلفون الله شاشة ذكاء مغلق هذا بكوهرنا حياة تطل